بسم الله الرحمن الرحيم. halkan maanta waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah anigoo magacaygu yahay Dr. Abshir Daahir Waais. waxaan maanta halkan ka bilaabi doonaa general embryology-ga iyo guud ahaan sida uu ku sameysmo marka human being development-kooga iyo origin-kooga hasday u horumaraan iyo origin-kooga halkay ka yimaadeen iyo siqaabka ay u abuurmeen Ilaahay ugu talagalay inuu ilmuhu u sameysmo iyo heerarka uu soo maro ilaa inta ilmuhu dhalan doono. waxaynu baran doonaa marka cashirka ku saabsan oo la yidhaahdo kooraskaasi embryology qaybtiisa hore ee generalka ayaynu ku horrayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. sidaynu arkayno embryology, ereyga embryology waa erey Greek word ah, waa kelmad Latina oo Greek word ah, is the branch of biology, waa qayb ka mid a baa la yidhaahdaa embryology-gu, branch of biology that studies the prenatal development. waa qayb barata marka horumarka before birth. prenatal markaan idhahno bri waa before, natal waa birth, waa prenatal development. waxaan ogaan doonaa ama aynu ku darsi doonaa embryology-ga qayb biology-ga ama human being-ka ka mid a oo study-ga aynu ku samayn doono marka prenatal development-ka of gametes-ka ay soo maraan. gametes-ka maxaa la yidhahdaa? waa inagii salka markaynu qaybinaynay u qaybinay laba qaybood, inuu salku yahay somatic cell iyo inuu yahay gamete cell. somatic cell-ka waxaa la yidhahdaa unug jireed inuu yahay oo unuga jirkeenna inta kale ka samaysan yihiina, iyo gamete cells oo ah unug jinsiyeed baa la yidhahdaa af soomaali. gamete cells-ka isagana waxaa la yidhahdaa inuu unug jinsiyeed. marka unug jinsiyeedkaasi siyaabaha ay ku soo development garoobaan ee ilmo ay u noqdaan ilaahay suurtagal uga dhigo ayaynu baran doonaa. waxaynu baran doonaa siyaabaha embryology-gu aynu ku baran doonaa fertilization-ka iyo sida u dhaca marka bacrimintu egga iyo isbamtu ay u kulmi doonaan hawada aabbaha ka timi iyo hawada iyo menida hawada iyo ay u kulmi doonaan marka eggu ugxaantu oo hawada iyo ugxaantu labadaba ay u kulmaan. and development of embryos iyo sida uu ilmuhu ku samaysmo embryaha uurku jirtu sida ay ku samaysanto iyo ilmuhu markuu fits noqdo ee uu ka bilaabmo wiiga 8-aad wixii ka dambeeya ilaa dheerashadiisa. embryology-ga waxaa la yidhaha barashada growthka sida uu koro iyo uu horumaro marka organism-ku human body-gu markaynu bini-aadamkayna waynu soo qaadano iyo animal-ka oo dhanba prior to birth inta ayna dhalan. embryology-ga waxaynu ku baran doonaa marka waxaa la socda weliba additional ku ah congenital disorders inaynu darsi karno xilligay dhaceen. macnaha xilliga congenital disorders ay dhici karaan, congenital disorders-ka waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha ilmuhu uu ku dhasho ee defects-ka cilladaa ee jirkiisa ku timaada marka uu caloosha hooyadii ka soo baxo. marka ciladahaasi goorta ay ku dhaceenna embryology-ga ayaynu ku baran doonaa before birth intuuna dhalan bayna marka congenital disorders-kaas dhacaan, waxaana loo yaqaanaa teratology. marka congenital defects marka la baranayo ayaa la yidhaha teratology. inta aynaanu gudagelin marka embryology-ga iyo waxa uu yahay, waxaynu eegi doonaa ereyay naga hor iman doono terminology-a inaynu sii darisno sida oocytes. oocytes-ka waxaa la yidhahdaa waa female chain or sex cells-ka, waa ugxaantii haweeneyda ee sex cells-ka ahayd ee ka qayb qaadanaysay marka fertilization-ka. marka oocyte-ka marka uu mature primary oocyte iyo waxaynu qaybin doonaa hadhow aan arki doono iyo waxa la yidhaha secondary oocyte, kadib uu noqon doonaa ovum waxa la yidhaha matured egg ah. guud ahaan ovum-ka iyo oocyte-kana maxaynu isku odhan karnaa egg baynu isku odhan karnaa, produced in the ovary waxayna laga soo saaraa ugxaansidayaasha ovaries-ka, labada ovary left-ga iyo right ovaries-ka. isbemta hawada af soomaali hawa la yidhaha isbemta ama spermatozoan-ku waa male germ cells-ka, waa qaybtii unug jinsiyeedka ragga produced in the testis ee ay soo saaraan dhikluhu. zygote maxay tahay? zygote waxaa la yidhahdaa marka isbemta iyo eggu ay isku tagaan union sameeyaan, waxa ugu horreeya salka samaysma ee ay ka kooban yihiin marka eggii iyo isbemtuba ayaa loo yaqaanaa zygote. waa the union of the oocyte and sperm during fertilization. gestational period baa jira, waa gestation waxaa la yidhahdaa waa sadki, waa from the last menstrual period, wuxuu ka bilaabmaa last menstrual period markii gabadha ugu dambeysay caado ama ciso ugu dambeysay until ilmuhu uu dhalanayo beer inta u dhaxaysa maxaa la yidhaha waa sadkii dee, waa gestational age or gestational period, kaana saasaa gestational period loo yidhaha. morula inta badan waa solid mass. moruluhu waxa weeyaan marka uu ilmihii noqday zygote
zygote-ku ka yimid markaa oocyte-ki sperm egg-ki hooyada iyo spermatius fertilize gareeyay. Oocyte-kan waxa ku dhaca markaa sal weeyaan hal sal, halkaasna waxa ku wareegsan waynu arki doonaayo waynu imanayaa layer la yiraahdo ama membrane la yiraahdo zona pellucida. Zona pellucida-haasi ku wareegsani waxa uu la gaari doonaa salka gudaha ku jirana. Waxa la yiraahdaa salka zygote-ku sameeyay waxa loo yaqaan plasmid. Salka zygote-ku noqday waxa loo yaqaan plasmid. Plastomeriscus inside the zona pellucida xuubka iyagoo ku jira ayay they divide into two laba qaybsami doonaa laba markay u qaybsamaan maxay noqonayaan two plastomeres labadii two plastomeres cleavage kala ku dhici doona macnaha dhanbalan waxay u sii qaybsami doonaan afar afarti plastomere afarti plastomereska haddana dhanbalan baa ku sii dhici doona waxay u qaybsami doonaan afartaasi almost waxay marayaan maalintii labaad oo kale for example waxay sii noqon doonaan sideed sideedii plastomeriska ah adana dhanbalan bay samayn doonaan mid waliba laba u sii qaybsami doonaa 16 plastomeris bay noqon doonaan markay ka noqdaan this solid mass of 2 to 16 plastomeris waka plastomerisku waa maxay waa saliski divide group ee ka yimiday eggaya spermta markay isku biireen ee uu ku wareegsanaa zona pellucida xuub ayna arki doonaa siduu ku samaysmo iyo wuxuu qaban doonaa markaas bay cleavage buna ku yimaadaa waka of the zygote kaasa loo oran doonaa morula morulaha waan arki doonaa maalinta saddexaad bu inta maalinta saddexaad after fertilization-ka ayuu dhici doonaa way noo imanaysaa blastocyst erigaas isaguna noo iman doona oo waqti aynu haysan doona blastocyst muxuu yahay blastocyst-ku hadii jeer wuxuu ka bilaabmaa after 2 to 3 days of fertilization morulaha ayaa wuxuu gali doonaayo ilen jerniga hadii jeer fertilization-ku wuxuu ka dhacaa markaynu sawirno reproductive female reproductive system-ki fallopian tube meel la yidhaahdo ambula ayuu ka dhacaa ambulahaasi waa gacan saa u soo laabmaya oo marka uu ka yimaado ay fibriyah ku dul yaalla infundibulumka gamcaha yaree dul haadinaya ovariga markay egga ka soo qaadaan waa kuwa qaybta infundibulumka soo dhiibayaan infundibulumkii wuxuu keenayaa markaa meel la yidhaahdo ambula ambulahaasi waa side of fertilization kadib halkaa markuu fertilization ku dhaco spermti iyo eggu ay ku kulmaan halkaasuu jeernigu ka iman doona marka halkaasi safar ka soo gali doonaan zero day waa maalinta ay kulmeen maalintii koobaad maalinta labaad maalinta saddexaad maalinta afraad maalinta shanaad waxay kusoo laaban doonaan gacankii ithmaska ee utraska ayay kusoo dhici doonaan iyagoo qaybtii fardaska kusoo dhawaanaya kadib markay soo galaan ayay haddana maalinta lixaad gudaaradii endometriumki ayay ku qabsan doonaan saasuu de process kusoo socon doonaa waan gaadhaynaa markaasi moorulaha markaa wuxuu gali doonaa utraska maalintii saddexaad afraad markuu galo xilliga uu halkaa galay fluid soon fluid venal capacity oo fluidka magaciisa waxa la dhahaa uterine milk baa la dhahaa waa fluid uu soo dayn doona markaa utrasku oo ilaahay ugu talagalay ilmaha samaysmi doona ka yimiday meesha lagu fertilize gareeyay inuu noqdo markaa feeding marka some fluid venal capacity baa dhex gali doona marka plastomeriskii saliska ahaa oo way tarmayaan mar maxay ahaayeen 16-16-kii way sii tarmi doonaan maxay noqon doonaan 20-30 saasay usii tarmi doonaan oo waxay noqon doonaan small masses yaryar oo ku dhex jira marka zona pellucida markay sidaa maalinta shanaad u soo laabtaan utraskana zona pellucida markaasuu ka go'aya uu ka hadhaya xilligaasay biyuhu galayaan marka oo haddii kale biyuhu ma galeen haddii zona pellucida uu ku xeersan yahay then the blastocyst cavity baa la oran doonaa biyihii maxay samaynayaan booliski yaryaraaye maasiska ahaa ee blastomeriski ayay dhinac u kaxayn doonaan qaar gidaarkay ku wareejin doonaan oo seerkal bay ka dhigi doonaan qaarna meel cirfa ayay ku dhejinayaan dhexdeer maxaa ka samaysmi doona cavity meel bannaan meeshaa bannaan maxaa la yidhaa blastocyst cystic cavity mataasaa develop gareynaysa this change isbedeladaasi waxay isku bedeli doonaa marka maxaa laga iman doonaa moorulihii halkee la tegi doonaa marka blastocystigi oo magacii morula stagekii la joogay waa laga yimi maxaa la yimi blastocyst blastocystiguna waka wuu noo iman doonaa in detail inagoo casharada soo socda ku dhiganayna laakiin imika waa terminologiguna erigaan rabna in isla fahmo kadib maxaa dhici doonaa implantation implantation maxay tahay waa habka during which the blastocystigaasi samaysmay blastocystigi muxuu ka samaysan yahay bolis rounded ku noqday adda circle sameeyey oo ku wareegay salkii ku wareegay markaa fertilized egg yara iyo centerkii qaar degay oo aynu kala saari doono qaybta circle-ka noqday magac baynu bixinayna maxaa la yidhaahdaa qaybta circle-ka noqotay trophoblast
ayaa noodan doona. Qaybtan cidifka ku dhigtayna waxay noodanaynaa embryo blast bay noodan doona. Cavity-gii samaysmay maxay noo bixinay? Blastocystic cavity. Biyaha halkaa galayna magaca bay leeyihin oo baynu arki doonaa maxaa la yidhaa blastocele baa la yidhaa blastocele. Haddaba xilliga intaasi samaysmaan waa xilliga maalinta shanaad lixaad ee la rabo implantationku inuu dhaco oo maalinta toddobaad la galo markaa layerkii endometriumka. Marka xilliga galidaasa la yidhaa implantation waa ku beermid waa the process during which kaasoo blastocystigii aynu intaa inuu qaybsan yahay qayb seer kale oo la yidhaahdo trophoblasty iyo qayb cilif yar ku dhegan oo la yidhaha embryoblast ama magac kale loo yaqaana inner cell massna waa la yidhaahdaa iyo spacekii yaraayo inuu blastocystic cavity iyo fluidka halkaa ku jira inuu bixino blastocele waxaasoo iswada haysta maxay dhici doonaan inay endometriumkii qabsadaan kadibna ay dhex galaan brocesskaasa la yidhaha implantation. Kadib implantationka waxaa ku xiga wiiki labaad saddexaad baa la iman doonaa gastrulation baa la odhanayaa. Marka gastrula maxay tahay? Gastrula waxay samaysmaysaa during gastrulation oo gastrulation muxuu yahay? Gastrulation waxa weeye waa transformation ku dhacaya blastocystigu inuu noqdo into gastrula. Marka intaa haddaynu ku yar celiyo blastocysti baynu imika haysanay. Blastocystigii qaybtii trophoblast iyo qaybtii embryoblast way siiqay qaybsamaya. Trophoblastku labay u qaybsamaya qayb la yidhaha syncytial trophoblasty iyo qayb la yidhaha cytotrophoblasty. Imika waa sharaxayaan waxaan rabaa inaan fahno, laakiin si ay ku samaysmayaan bay noo iman doonaa. Intaa markay qaybtii trophoblastku qaybsato, qaybtii inner cell masskuna waxay u qaybsami doontaa epiblasty iyo qayb la yidhaha hypoblasty. Waa qaybtii inner cell masskay gudah. Maxaanaysanaa marka two gem layers, maxaanaysanaa laba gem layer. Labada gem layer ayaa kuwii dhexda ee inner cell mask iyo inner cell mask ahaa inuu kala qaarnay epiblastki epiblast iyo hypoblastka ayaa waxay samayn doonaan layers saddex layer baa halka ka abuuri doonta. Two layerskaasi saddex layer baa ka abuuri doonta. Marka epiblastka sare cells baa kasoo invaginate garoobi doona kasoo yaaci doona markaasi labada sal dhexdooda degayaan qaar baa soo yaaci doona waxay bedeli doonaan kuwii hoose ee hypoblastki kuwii sarena dib bay isku habayn doonaan. Imisena layer bay noqdeen? Saddex layer. Saddexdaa layer ee samaysmay habkay ku samaysmayaan ayaa la yidhaahdaa gastrulation. Marka maxay tahay? A three layered waka waa saddex layer or trilaminar embryonic disc forms. Saddexdii layer magacdoodu waa kuwan ectoderm, mesoderm and endoderm. Saddexdan layer maxay yihiin? Waa origin of the human body. Waa halkii bini'aadamku kasoo asal raacayna ka imanaya weyn. Jirkeenna inagu yaalla dubka maqaarka jirkeenna saaran, wadnaha, sambabada, xidmayaasha, wax boniska, waxa jirkeennu ka samaysan yahay oo dhan waxay ka imanayaan marka 3-gem layer. Waxay ka imanayaan ectoderm, mesoderm and endoderm. 3-gem layerkani waa wiiggii saddexaad. Wiigga labaad 2-gem layers baa la odhan doonaayo. Labada gem layer maxaynu ku caan ka dhigaynaa epiblastic iyo hypoblastic. Okay, sii socono. Neurula. Neurula waa maxay? Neuruluhu waxa weeyaan maalinta 28-aad ee ilmuhu uu samaysmayo ee after fertilization-ka marka laga soo bilaabay kow la soo yidhaahdo maalinta fertilization-ku dhacay ay 24-kaas dhamaata kow la yidhaahdo. Neuruluhu waxa weeyaan nerfisku habka ay u samaysmayeen baa la odhanayaa. Haddaba, the early embryo during the third and fourth week ee intuu dhaxaysa egg. Third week 21 buu ku dhamaaday, fourth weekina 28. When the neural tube, neural tube waxa la yiraahdaa tube neural ah oo nerfiska halku ka imanayeena is developing ayaa wuxuu kasoo horumaraya from waxa la yiraahdaa neural plate. Gacan wax yar oo neural plate la yiraahdaa saxni yar oo kale aad moodo waynu arki doonaa sawirkiisa xilliga aynu dhiganayna marka gastrulationka. Neural plate-kaasi ayaa muxuu samayn doonaa neural tube, tube buu samayn doonaa. It is the worst. Xilligaas maxay tahay marka? Xilliga uu soo muuqanayaan nervous system-kii habkii dareen wadayaasha jirkeennu waa xilliga ay abuuranku u bilaabmayo and the stage after gastrula weyn. Saddexdii layer markay samaysmeen waa meesha ku xigta ee samaysanta. Saddexdaa layer maxaa? Ectoderm, mesoderm and endoderm. Markay samaysmeen maxaa ku afreeya? Waxa ku afreeya waa neurula, waa nerve system formation baa dhacaa. Habkaas la yidhaahdo marka neurola, marka erigaas way noo iman doona neural tube waynu arki doona, neural plate kana meesha tahay waynu arki doona. Conceptus maxaa la yidhaahdaa? Conceptus haddaynu soo koobno waxa weeyaan waa shaygii ka samaysmay fertilization-ki,
waa shaygii isbanta iyo eggu markay isku tageen wixii halkaa ka soo baxay ayaa la yidhaha conceptus. Waa waxaad arki doonaa marka aynu arkayno xanuunada markuu dhacayo abortionku markuu dhacayo waxaynu ka fikiri doonaa, waxaynu odhan doonaa product of conceptus ama product of conception kiiba yaa soo daatay. Marka conceptionkaasi waa maxay, ma conceptuskaasi waa maxay? Waa product-gii ka yimiday fertilizationkii isbanta iyo egga ee ka soo develop garoobay. Tallaabadii ugu horreysay ka yimaadeen waa maxay? Waa zygote. Markii labadoodu union sameeyeen maxaa samaysmay? Zygote. Zygote-kii baa wuxuu noqonayaa conceptus. Conceptuskaasaa noqon doona embryo. Embryo baa sii noqon doona fetus, saasuu ilmihii ku dhalan doona. Marka marka ilmaha processkiisu socdo waxaynu ku sheegi doonaa conceptus. Marka waa structures that develop from the zygote. Xilliga ay sax ku tahay erigaasi na way noo imanaysaa. Marka conceptuskaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa but embryonic and extra embryonic system ama tissue meesha ka samaysay. Conceptuska maxaan isku oranaynaa? Qaybtii ilmaha samaynaysay iyo balaasantadii oo laysku daray. Conceptus intaas isku noqonaysa. Marka balaasantada maxaa sameeya? Dee qaybtii layerkii wareegayay aynu bixinay trophoblastka kaasa noqon doona marka future balaasantada madheerta ilmaha noqon doonta. Marka extra embryonica maxaa kamida? Dee balaasantada kamida oo nutrition iyo feedingka siin doonta. Embryology iyo teratology, haddaan labadii erey kusoo celinayo inaan terminology aanu barano, embryology-gu waa the state of the embryos. What is the inside of the uterus? The state of the origin, waa barashada halkuu ka yimi iyo sidau u development garoobay individual-ka aynu maanta nahay ee bini'aadamka aynu Ilaahay sameeyey ee abuuray aynu nahay. Teratology-gana maxaa la yidhahdaa? Waa the bad defects, waa inagii soo maray. Where is the division of embryology and pathology? Waka xanuunka ku dhacaya xilliga ilmuhu embryology-ga ku jiro kaasoo ku imanayaan marka abnormal defects. Maxaynu nuri? Waa birth defects. Halkaa maxaynu kaga baxnay? Terminology. Hadaba, periods of human embryology baa jira. Siyaabo kala duwan baa loo satiriyaa marka la rabo in embryology-ga da'da ugu caloosha ku jira ilmuhu ilaa intuu dhalanayo marka la xisaabinayo. Dhinac medical point of view baa loo eegaa oo si medical ahaan ayaa loo tiriyaa clinical ahaan. Maxaa la yidhahdaa? First trimester, second trimester, iyo third trimester. Marka wax trimesters la yidhahdaa baa noqdona. Waay medical point of view aanu ka eegaynaa? Waxaynu uga eegaynaa first trimester markaan dhahno waa saddexda bilood ee ugu horreeya. Waa bisha koowaad ee uurka, waa bisha labaad ee uurka, waa bisha saddexaad ee uurka. Saddexdan biloodi waxbay gaar la yihiin. Maxay gaar la yihiin? Developmentka ilmuhu maraya waa la gaar. Problemiska xitaa ku dhici kara waa la gaar. Marka systemkaasi saddexdaa bilood sibay relation leeyihiin. Haddana bisha afraad, haddana bisha shanaad, oo haddana walaciba xitaa aad ogtahay saddexdaa bilood inay haweenku aad ugu xanuunsadaan. Haddana bisha afraad, haddana bisha shanaad, iyo bisha lixaadna maxaa la dhaa? Waa second trimester. Iyadna maxaad arkaysaa? Mar labaad iyadna saddexdaa biloodi inay saddexdii bilood ee hore ay ka duwan tahay. Waxyaalaha xitaa ilmaha soo gaari kara, waxyaalaha hooyada soo gaari kara, garoodka ilmuhu samaynayo, isbedelada stageska ilmaha ku imanaya way ka duwan yihiin si way uga duwan yihiin kuwii hore. Haddana bisha lixaad marka laga tago bisha toddobaad, bisha siddeedaad iyo bisha sagaalaad, iyagana maxaynu odhanaynaa? Waa third trimester. Third trimesterkaasi problems gooniya ayaa ilmaha ku dhici kara. Maaha waa xilligii ilmuhu dhalashada u dhawaa, waa xilligii ilmuhu almost uu wada samaysmay, waa xilligii xitaa hadduu dhasho uu ilmahaasi noqonaya ilma caafimaad qaba oo caafimaad ku dhashay oo toddoba ku dhalowgii baa ka bilaabmaya markaasa. Marka eg, marka medical point of view-ga laga eegayo trimesterada saasaynu kala saari doonaa. Each trimester kastaana muxuu yeelanayaa? 3 months. Laakiin markaynu formationka ka hadlay oo aynu u dhaadhacno sida ilmahani uu samaysmayo, embryologist's point of view baa laydhaa. Embryologist's point of view gaas waxa weyaan kow wuxuu ka bilaabayaa period of the egg, xilligii ugu xaanta ayaa jira. Xilligaa ugu xaanta waa maxay? Waa from time of fertilization, waa markii isbamta egga iyo isbamtu ay isku yimaadeen. Maxaa laydhaa? Xilligaa fertilized egg baa laydhaaba. Oo sababta loo yidhi period of time egg waxa weyaan egga lagu magac darayaa ilaa isbeddelka embryo la gaadhay. Fertilized egg, fertilized egg baa xagga soo gaadhay. Fertilized egg baad maqli doontaa. Daasway marka maxaa loo yidhi period of the egg? Maxay noqonaysaa? Waa fertilization ilaa uu samaysmo blastocystigii. Blastocystigii waa inagii soo qeexnay muxuu ka samaysmayay inuu blastocystigii wuxuu ka samaysmayay in mooruulihii aynu nuri 16 bolis small yar bolis yar uu ka samaysanyahay oo maasas yaryara inay biyo dhex galaan
biyaha uterine milkiiba la ilaabinayo from the uterus bay ka yimaadaan waxaa ka go-aweyna genadi xilligaa blastocystka xuubkii ku soo wareegsanaya soo ilaalinayay ee la odhanayay markaa zona blues laha kadib blastocystkii laba layer buu kala bixi doonaa qayb wareegsan oo la yidhaha trophoblasty iyo qayb cirif digta oo la yidhaha embryoblasty ama inner salmas iyo layer samaysmay oo la yidhaha cavity cavity-gana loo yaqaano bay nuhi blastocystic cavity iyo cavity-ga biyahan oo ku shubma oo loo yaqaano blastocele then iyo implantation tabaxaysa waa maxay waa varasty waa laga bilaabo from fertilization to blastocysty and implantation xillina waxaa lagu magacaabaa oo embryologistsku ay ku magacaabaan period of the embryo wax la yidhaha or chiefty kaasi wuxuu ka bilaabmayaa virus weeku markuu implantation ku dhaco virus weeka marka implantation ku dhaco to ilaa la gaadhayo sideeda wiiga ugu horeysa dhalashada macnaha labada bilood ee ugu horeeya ee haweenadu uurka leedahay xilligaana embryo lagu magacaabaa waa stage labaad soo markiis point of view-ga saddexaad waxaa la yidhaha period of the fetus waa xilligaynu fetus ku magacaabayno fetuskaas wuxuu ka bilaabmayaa 9 week bisha saddexaad wiika ugu horeeya marka uu soo galo haweenada uurkeedu soo galo da ay tirsanayso ilaa ilmuhu dhalanayana fetus period baa kan baynu inagu raaci doonaa markaa kan inta badan clinical baa la isticmaalaa medical point of view-ga haweenada uurka la ayaa lagula darsaa lagula socdaa laakiin marka la rabo siduu ilmuhu samaysmayo stageskan aynu raaci doonaa ama periodskan period of the egg period of the embryo period of the fetus okay aynu ku horeyna haddaba bal originka maadaama aynu eegayno waxaan isku dayn doonaa bal ugxaanti ama waa inagii u qaybina saliska egg and sperms and muxuu ahaa somatic salis iyo gamete salis bal gamitka siay ku samaysmaan aan aragno processka maxaa la odhan doonaa marka gametogenesis baa la odhan doonaa gametogenesis maxaadan macnayna maxay noqonaysaa is the formation of gametes gametiskuna maxay ahayn waa is the sex saliski sex saliskuna maxay yihiin waa spermti iyo oocytki okay haddaba originka bini aadamka markaan eegayno primordium germ salis waxaa la yidhahdaa jira primordium germ salis waa unug jinsiyeed af soomaali haddaynu macnayno primordium germ salis waa unug jinsiyeedka waa asalka unugga jinsiga wadaaye ee female iyo male ama eg iyo sperm wadaaye halka uu ka imanay unug jinsiyeedkani haddaba goormuu samaysmaa gametiskan eg ama spermtan waxaa laga soo draafgareeyaa ka yimaadaa primordium germ salis waxaa la yidhaha unug jinsiyeed kuwaasoo ka abuurma oo ka yimaada oo uu abuuro ibi plasma during xillima the second week of the development ibi plaska haddaynu ku noqono way nagii lahayn embryo plaskii saliskii cirifka isku uruuriyey embryo plas u bixinay ama inner salmas aynu u bixinay it divides into two cell layers bay isku qaybinayaan laba layer labada layer oo kala sarraynaya ka sare ibi plas baa la yidhaha ka hoosena maxaa la yidhaha hypoplast waqtigaasi waa goorma waa second week of pregnant ilmuhu wuxuu marayaa wiikiisii labaad ee dhalashada xilligaasuu ilaahay ibi plaska ka soo abuuraa ugxaansidayaasha qofka uu noqon doono ilmaha samaysmaya ma gabadhba mise waaweyn hadduu gabadh noqonayo ugxaansidihii haweeneyda ayaa msory ugxaantii haweeneyda ayaa laga sameynayaa hadduu ilaahay inan ka dhigayana maxaa laga sameynayaa xawadii ninka ayaa laga sameynaya isbamti ayaa xilligaa laga soo sameynaya waka marka meeshii lagu soo abuuray primordium germ salisku maxaynu garanay markaa gametiska eg ama isban labada midka uu ilaahay ka dhigi doono ilmahan abuurmayaay primordium germ saliskiisu originka ay eggiisa ama isbamtiisu ay ka imanayso waxaa la abuuraa oo abuura oy ka soo abuurmaan ibi blaska layerka ibi blaska sare ee inner salmasku leeyahay xilliga second weeka xilligaa markay abuurmaan iminka maxaynu haynaa primordium germ salis waxaynu haynaa precursor salis waxa la yidhaha origin of the egg and sperm baynu haynaa origin of the egg and sperm taasi oo weli egna aan noqon sbermna aan noqon primordium germ saliskaasi xilligaasi soo dhaqaaqayaan waxay imanayaan ibi blaska ilaahay wuxuu ka yara dul samaynayaa sak yok sak la yidhaha yok sagaasi tegayaan yok saga goortuu samaysmayo siduu eegayayo way noo soo socotahay yok sagaasis tegayaan yok saga imisay joogayaan wiigii saddexaad iyo wiigga afraad bay ku gaadhayaan goorma laakiin primordium germ salis ku samaysmeen wiigii labaad wiigga afraad markay soo gaadhaan primordium germ saliskii originkii egga iyo isbemtu waxay u haajiri doonaan iyagoo ka tegaya xilligaa markaa yok saga
imisa la maraya wiiggii afraad marka ilaahay wuxuu abuurayaa haddii ilmahani uu noqonayo gabadh ama haddii ilmahani uu noqonayo wiil ilaahay wuxuu abuurayaa ilmaha gabadha noqonaya ugxaansidayaasha ugxaansidayaashu maxay waa overigi labadii overis leftiga iyo rightka hadduu ilmahan ilaahay abuurayo uu ilaahay ugu talagalay inuu wiil noqdo wuxuu ilaahay u abuurayaa tastiski kuwaasaa la yidhaha gonaad gonaadiska aada maqasho waxa weeyaan waa overiga iyo tastiska markaa eg inta hore xaggay sii joogayaan inta aanan gonaadisku abuurmin waxay joogayaan yoogsaaga yoogsaaga markay joogaan wiiga afraad baa laga soo kaxaynayaa maxay ahdeenay yoogsaaga oo maxaa dhacay waxaa ilaahay abuuray gonaad buu abuuray gonaad ama female gonaad ama male gonaad oo ama tastis dhikilaa u abuurmay ilmihii inankii ilaahay ugu talagalay inuu inan noqdo ama gabadhii maxaa u abuurmay overiski xilligaasay markaa primordium gemcellsku gonaadiskaa imanayaan gonaadiskaa waxay ku soo qaadanaysaa safar ah hal week markaa arrive by the end of the fifth week horta waka maxayna imika halkaa slaydhkaa isla hayna originkii ay egga iyo isbamku ay ka imanayeen iyo siday ku abuurmayeen iyo siduu ilaahay meeshii ugu talagalay uu soo gaadhsiinaya iyo xilliga ugu talagalay inuu ilaahay soo gaadhsiiyo oo awiiggaa shanaad okay haddaba maxayna imika helnay bal originkii gaamaytiska aynu daba galna haddaba gaamaytiska gaamaytiskii waynu kala qaadi doonaayo waxaynu kala qaadi doonaa gaamaytiska kuwii ragga iyo kuwii haweenka haddaba gaamayt genesis is a conversion of gemcellski macnaha primordium gemcellski into male gamayt ay noqonayaan sperm ama female gamayt ay noqonayaan oocyte timing of gametogenesiska haddaba waqtiga ilaahay ka dhigi doono primordium gemcellska gamaytkii ragga iyo waqtiga ilaahay ka dhigi doono primordium gemcellska kii haweenku way kala duwan yihiin waqti ahaan way kala duwan waad arki doontaan ragga haddaynu soo dhaweyno ragga waxau ilaahay ku abuuraa sbemtooda 3 iyo 6 2 iyo 6 cisho ayuu ilaahay ku abuuraa 2 iyo 6 cisho ayuu primordium gemcellski ku noqdaan sbem caadiya oo matuura halka ilaahay ku abuuro female eggska eggii ilaahay matuur kaga dhigo uu ku soo gaadhsiiyo waxa la yidhaha secondary oocyte uu ku soo gaadhsiiyo muddo u dhaxaysa 7 cisho ilaa 11 cisho oosay ku noqonaysaa waxay ku noqonaysaa gabadhu imisay leedahay sunnaha ama cisada waxay cisada leedahay maalin markay cisadi isku aragto kow maanta ilaa haweenka qaar 3 cisho yeelan karaan waa halka ugu yar waa 1-3 halka ugu badanna waa 7 marka haweeneydii maxay yeelan kartaa 7 cisho haweeney baa leh haweeneyna maxay leedahay 3 cisho kama soo qaad haweeneyda 7 cisho leh maalinta fertilisation oo maalinta fertilization ku dhaco maxaa u dhexeeya 7 kale halkaas 7 meega haysaa haddii haweeneydan ilaahay 3 cisho ka dhigay 3 maxaa ka hadhay 14 cisho 11 cisho de ma arkaysaa marka haweeneyda ugu soo horeysa ee eggeedu waqti dhee caadadeedu ugu gaaban tahay waa haweeneyda 3 cisho inay hesho tahay haweeneydaasi eggeedu imisay ku samaysmayaan ilaa 11 cisho haweeneyda eggeedu waqti caadadeedu waqti dheer socoto ilaa 7 cisho ay socoto imisay ku samaysmaysaa eggeedu waxay ku samaysmaysaa 7 cisho wakaa haweeneydii 4 imisay ku samaysmaysaa 10 haweeneydii 5 cisho caadada yeelan jirtay imisay ku samaysmaysaa 9 cisho haweeneydii 6 cisho caadada yeelan jirtay imisay ku samaysmaysaa 8 cisho haweeneydii 7 yeelan ku samaysmaysaa 7 wakaa marka eg ragga marka halkaa maxaad aragtay timing of the gametogenesisku inay ku kala duwan yihiin meeliska iyo vimeliska uu ilaahay ku kala duway xilliga uu ku abuurmayo ragga waxay ku abuurmaan waynagaanadi 2 iyo 6 cisho oo weliba waxaan ku jirin 2 iyo 6 cisho marka ilaahay abuuro eggii isbamtii markii ilaahay ragga u abuuro uu dhikilihii ku abuuro dhikilaha kuma qaangaadhaan maxay ahdeenay isbamta raggu waa in hawada laga soo qaado halka waa in la keeno meel la yidhaha epididymis oo coil tube ku dul wareegsan labada dhikilood ah halkaa marka la keenayo intuu halkaa usoo socdana imisay ku qaadataa qaar waxay ku qaateen 11 cisho inay kusoo gaadhaan eg markaa ugu darday 11 cisho ugu dar 11 balaas waxaa isku geysaa 62 wakaade ragga markaa waqtiga intaa leeg ayuu ilaahay ku abuuraa isbamtooda xagga haweenka uu waqtigaa ku abuuro okay in males raggaan soo qaadana haddaba primordium gemcellski raggu remain dormant ereyga dormant waan arki doonaa waa inactive
ama erey kale oo waxa jira terminology oo la yiraahdo diplotin stage uu noo imaanayo stage kaas waa maxay waa inactive stage primordial germ cells waxay noqonayaan kuwa aan shaqeynayn oo ku jira wax la yiraahdo dormant goormay dormant ka bilaabayaan dormant ka waxay bilaabayaan oo primordial germ cells ki rakayna dakadina kiya weyn kama waxay bilaabayaan wiiga lixaad of embryonic development until inankaasi uu dhalanayo markuu dhasho uu kuraya noqonayo uu laba jir saddex jir afar jir shan jir cunuga yar yahay uu dhaafayo uu iskuulka tagayo oo ilaa uu qaangaadhayo markuu qaangaadho ayay primordial germ cells active ninka u noqon doona ee hadda la socdo oo lixdan maxaa ka horreeyey shan baa ka horreeyey maxaad arkaysaa marka wiigii shanaad marka uu gonaadhiskii inanka yimi testiskii sidaa marka uu soo gaadhaba halkaasuu ku galayaa markaa doorma dhaqaaq dambe ma samaynayo waa ninkii ile wiigii lixaad baa ka bilaabmo oo shanaad ku xigeen ilaa inankaasi dhasho ilaa inankaasi qaangaadho at puberty inankaasi markuu qaangaadho oo maxaa dhacay baad isweydiinaysaa way noo iman doontaayo maxaa joojiyey waxaan arki doonaa oocyte maturation inhibitor wax la yidhaa OIM wax la yidhaa ayaynu arki doonaa oocyte maturation inhibitionku wuxuu aa kii haweenka halkaa waan isku qalday ragga maxaa ka joojiya ragga waxaa ka joojiya ilaahay wuxuunan xilligaa abuurin tubriska tubyadan seminivirus tubulka la yidhaahdo oo ilaahay ugu talagalay meesha ego ay ku samaysmaysa ay tahay baa ninka u abuurnaynba marka maxay noqonaysaa inuu primordial germ cellski halkoogaa iska joogaa xilligan bubertiga maxaa dhacay waa kan seminivirus tubulis mature haddaan isweydiiso baynu ni sababtii maxaa dheshay sababtii an primordial germ cellsku differentiate marka ila maxay heleen seminivirus tubulis bay heleen marka maxay noqon doonaan spermatogonia halkaasu processka iman doona spermatogonia a spermatogonia a ba isku bedeli doonta spermatogonia b spermatogonia b ba markaa sii qaybsami doonta halkaasu spermatozoa ka iman doona spermatogonia undergo maxay mari doontaa markaa mayosis afrafar bay u qaybsami doontaa mayosis afrafar markaasay majuur garoobi doontaa markaasay sbamtii majuurka ahayd noqonaysaa la odhanayo spermatosua ama sbam waa isku midu spermatosuahaasi air produced ninka ilaahay markuu sbamtaa u sameeyo air produced continuously wuu wadi doonaa sbamtaa inuu soo daayo maalinta uu qaangaadhay marka laga bilaabo until death ilaa uu dhinto inankii sidaasu ku wadi doonaa markaa sbamti inuu soo saaro okay bal haweenkii aan barbar dhigno haweenkii markaan barbar dhigno wiigii shanaad maxaa dhacay wiigii shanaad waxaa dhacay primordial germ cellski rag iyo dumarba waxay soo gaadheen gonaadhiski waynagin marka haweenka haddaan soo qaadano primordial germ cellskoogii xagga yimaadeen ovarigii haddaba primordial germ cellska haweenku xilligaa ma galaan kii ay galeen ragga eenu u bixinay dormant stage ama diplotin stage ama inactive stage aynu nidhi ma galaan iyagu waxayba mari doonaan instead go few mitotic division xitaa wayba sii qaybsamayaanba primordial cellski ayaaba sii qaybsamaya and differentiate markaasi waxay samayn doonaan what's called ogonia wax ogonia la yidhaa ayay samayn doonaan goorma wiigii shanaad ilaa wiiga lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad tobnaad koytunaad labiy tobnaad saddex tobnaad afariy tobnaad ilaa wiiga labaatanaad eg wiiga labaatanaad maxaa ku buuxa bishii shanaad oka in the fifth month of the fetal development all ogoniyadii maxay haddana bilaabi doonaan mayosis oo markii hore maxay ku socdeen mitotic oo mitosis bay ku socdeen oo labalabo halkii salba labo halkii salba labo ayuu noqonaya iminka maxay noqonayaan halkii salba afar halkii salba afar ayuu sameynayaa ogonia and they are calling magacii ogonia xilligan la bedelay maxaa loo bixinayaa primary oocyte ayaa loo bixinaya iminka maxaad iga haysaa bishii shanaad iyo primary oocyte primary oocyte kaa haddaba eeg wakaa haweenka halkuu doormanka galayaa wakaa haddaba primary oocyte remain dormant markaas muxuu noqonayaa inactive waa halkee waa bishii shanaad in the stage of early mayosis ilaa gabadhaas bishii lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad tobnaa sagaalaad ay dhalanayso ay noqonaysa hal biljir laba biljir sanad ilaa ay de biberti soo gaadhayso halkaasay raggii isaga ekaanayaan markaysa
primary oocyte markay gabadhii soo gaadho oogooniyadeedii ayaa oogooniyadii markaa maxay gali doontaa dormant in stage. Dormant macnaha inactive stage oo ma sii qaybsamayso, in stage of early meiosis till puberty. Okay, gabadhii maxay timi? At puberty. At puberty markay timi gabadhii qaangaadhay. Each month gabadhii maxay ku qaangaadhay? Waxay helaysaa menstruation-ki caadadii bay helaysaa. Each month bil kasta markaa gabadhaasi ovarian follicles-ki meelihii ugxansadaha lagu majuur garaynayay ayaa resume sii wadaya development-koogii in risbon, iyagoo markaa ku dareen qaadanaya monthly search-ka ka dhacaya qanjirada gabadhaasi pituitary gonadotrophic hormones-ka, pituitary gland, pituitary gland dareen soo dayn doona wax la yidhaahdo pituitary gobo soo dayn doona gonadotrophin releasing hormone. Gonadotrophin releasing hormone-kaas wax ku iman doona anterior pituitary gland-ki qanjirkii pituitary gland-ka qaybta anteriorka muxuu ka soo dayn doonaa FSH iyo LH. FSH iyo LH markuu soo dayo maxay kala samayn doonaan? FSH iyo LH xagga imanayaan? Marka hore FSH baa soo socon doonta. Xagga iman doonta? Ovarigii. Ovarigii maxay samayn doonta? Ovarian follicles-kii bay develop garaynaysaa. Waka ovarian follicles-kii markaasay tartami doonaan hal xabba ka soo baxaysa marka. Halkaa xabba markay ka soo baxdo, halkaa xabba noqon doonta markaa xabbada fertilization-ka. Waka usually only one primary oocyte mature into secondary oocyte. Primary oocyte bay leen gabadha joogtay laba jirkeedii, saddex jirkeedii, afar jirkeedii ilaa ay qaangaadhaysay primary oocyte bay haysatay. Primary oocyte-kii markaasay noqonayaan secondary oocyte and is ovulated. Maalintaasaa la soo saaraya marka ovulation-kii dhacayo. Cycle-ka gabadhaasi way wadi doontaa ilaa waxaanta Ilaahay ugu talagalay ay ka dhammaato uterine ovary-geeda oo ay gasho markaa gabadhaasi menopause dhalmadays ay sidaa ku noqoto. Haddaba gametogenesis-ka in the male and female maxay noo kala bixin doonaa? Markaynu meelka sheegayno spermatogenesis baynu oran doonaa, markaynu femaleka sheegaynana oogenesis baynu oran doonaa. Haddaba development-ka human being-ku waxay ka bilaabmayaan waalkii ilaa origin-kii baad raadinayno definition-ka embryology-ga aba ahaabee fertilization bay ka bilaabmayaan. Fertilization-kuna muxuu yahay? Waa the process by which kaasoo the spermatozoon oo male gametkiiya iyo oocyte-kii oo female gametkii ay ku unite groban to give rise, say u soo saaraan to a new organism, say aniga ay sameeyaan, say adiga kuu sameeyaan, say ilmahaaga u sameeyaan, say ilmahaaga ilmihiisa u sameeyaan. That's organism, say u sameeyaan the oocyte si uu noqdo marka. Halkaa maxaynu kaga baxnay qaybtii introduction-kii embryology-ga. Halkaasaynu insha allah ku yara dayn doonaa maanta. Kadib beri baynu halkaa kasii wadi doonaa casharkan embryology-ga. Xoogaa waa yara ka kan yahay oo waxaad moodaa in ardayda uu ku adkaan doono siyaabaha aynu ereyada iskula fahmayno iyo qaabka development-ku uu dhacayo. Marka waxaa lagaa yara rabaa inaad waqtina siiso, haddaad doonto video-ga ku yara ceceshato, isku dayda inaad ereyadan erey u fahanto. Ardayga waqti baad haysataa, isku day inaad akhrido oo aad ka faa'iidaysato. Waa anigaa ku soo gaarsiiyey, annamaan shareerine shaacan kaaga qaado maqashiyey shacabkii. Waxaa u sheego ummaddo u sharaxa dadweynaha siday sharaftu qarannimo ugu wada shaqeeyaan sharcigana u dhowraan. Yaa markaasaynu sharcigana u dhowrno, ummaddana aynu horumar u gaarsiino, waa inaynu waxbaranaa. Haddii Alla yidhaahdo waa iska kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.